kulan wacan oo wanaagsan idil ahaan tiimbi khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kastee aa dunida ka joogtaa waa mar kale iyo xubinteenay faaqidaada waxaana daawadayaal barnaamijkeena dirada ku saari doona <mimitation> wararkii ugu dambeeya naga soo gaada gabyahanba dalkaasi ethoobia qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah todoba magaalo oo ay gacanta ku dhigeen xoogagafaano oo kaashanaya dadka shacabka iyadoo dadka deegaanka dhammaan ay u xoob siibteen jabhadafano xadka suudaan iyo deegaanka amxaarada oo la furay ayaa waxa kusii qaxaya kumanaan amxaaraha u gudbay dhanka suudaan taasi oo qaramada midoobay durba ay sheegayaan in lala gaado gargaar degdeg oo ay u baahan yihiin dadkaasi ku tabaalaysan xadka suudaan meel aan sidaasi uga fogayn waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dagaalada amxaarada iyo dowladda dalka itobiya intii u socday waxaa ku dhimatay sida ay sheegtay hay-adda xuquuqulinsaanka dad kor u dhaafaya boqol iyo labaatan kun faanaa ayaa bayaan ay soo saartae waxay ku sheegtay in maalmaha fooda inagu soo haya in ay gebi ahanba la wareegi doonaan dalka etoobiya magaalada addisababana waxaa ka jirta cabsi weyn oo laga qabo in ay fano dagaal ay ka dhex bilowda iyadoo dhallinyarada dhanka lagu abaabulaya inay noqdaan sidii kayro oo ay waddooyinka waaweyn xidhaan taasi oo ay ka digayaan dowladda dalka itoobiya uo hogaaminaya ra-iisaul wasaar aabiy axmed waxaana lasoo dhoobay magaalada addisababa ciidamo federaal boolis oo aada u fara badan iyo weliba kuwa makalakayaaga oo caawin doona haddii ay isu soo bax sameeyaan xoogo gafaano ee ku sugan magaalada addisababa dowladda maraykanka ayaa ergay usoo magacowday dhexdhexaadin doona ra-iisal wasaar aabiya axmed iyo dowladiisa iyo weliba xogo gafaano ee ku dagaalamaya waqooyiga dalkaasi itoobiya waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan markii ugu horreysay dowlad deegaanka soomaalida oo yeelan doona golo guurti sida ay ansixiyeen xukuumadda iyo weliba baarlamaanka deegaanka soomaalida qax ballaadhan oo ka socda magaalada hargeysa ee caasimadda maamulka somaaliland ayaa la tilmaamayaa in siddeetan qoys oo ka soo qaxay deegaanadaasi ay soo gaadheen xadka uu la wadaago maamulka ree khaatumo maamulka somaalilan waxayna u soo gudbeen dhanka reer khaatumo iyadoo lagu soo sugootiya gama afuran waxaana ay ka soo qaxeen guryahoodii ay deganaayeen in ka badan sodonsaro madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa daawadayaal waxa uu ka hadlay xaalada dagaalada ka socda gobolada galguduud ee dalka soomaaliya isagoo la tilmaamaya inuu xilka qaadis deg dega ku samayn doono wasiir tugtog oo noqoday ninka ay wax ka dhaqaaqilayeen ama ciidamadahagardaameynayasidaay hadalka udhigayaan qaar ka mida saraakiisha ugu sarsarraysa dalka soomaaliya qodobadaas iyo kuwa kaleoo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaadaadhigi doonaa barnaamijkana waxaa ila qaadaadhigi doono oo ila falanqayn doona saaxiibkay waa kabtanshida oo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeya dalka itoobiya shidow soo dhowowbal wndhoahab وحن دوني ربيد هدول ربي دمو بلينا إنه إسلاف في الفرنع وحاجرة قد بحساسي وآذو كل كون لسه عنا يدينين أرجع يسوع مجاودي هلك واحد كده ريم كرتها إن حالات مركا هذه هذا يا دم هاد سنتاي فرق ده بعد الدجال وسيع iyadoo saacadihii ugu dambeeyey xogagafano ay weeraro culus qaadeen dagaalkuna uu magaalooyin hor le uu dib uga laba qarxay waqooyiga gondher iyo koonfurta goonderba waxaa laga maqlayaa hubka aadka u culus ay isweydaarsanayaan xogagafana iyo milatariga dalka etoobiya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay faano ay dhul badan kala wareegteen milateriga milateriguna uu soo banneeyey goobo difaaco maalmihii ugu dambeeyeyba ay kula dagaalamayeen faanada iyadoo xoog loo sheegtay ciidamada dowladda aoo bxeendegaanaaduaahanmagaalooyinka mm -hmm. ay dagaalada culusi ka soconayaan waxaa ka mid ah ee milatarigu ay doonayaan inay gacanta ku sii hayaan oon laga faramaroojinin hase yeeshee uu dagaalku aad u culistay waxaa ka mid a dhebretaabur iyo debrebirhan iyo lalibella iyo deegaana aad u ballaaran oo deegaanka axmarada ayuu dhammaan dagaalku ka socdaa dowladda etoobiya waxay sheegtay in ay dagaalka ay faano kula jirto ay kullig leeyihiin dowlado kaleeta oy ugu magacdartay inay yihiin dowlado cadow ku ah dalka etoobiya jiritaankiisa hubaynayana xoogaga cadowga waxay dowladu ay ku sheegtay waiyadoon magacyada la dhebin dalalkaasi dagaalkuna aad muuddi hadda in dowladda si fiican ay u kulolaatay ayna dareentay awoodda ay leedahay faano iyadoo faanona ay sheegtay in ay dagaalkan mar dhow ay soo afjari doonaan deegaanada ka maqan gacantoodan ay qabsan doonaan oy ka mid tahay baxardaar iyo goondharo duleedkeeda xabadda laga maqlayo ayadoo inta kaleba ay faano gacanta ku haysa sida ay warbaahinta deegaanka axmaaraduba ay qorayso marka waxaad mooddaa dagaalka u dhexeeya xogaga faaniya dowlada etoobiya inuu mar kale soo karhaar qaatay faanana ay taageero ballaaran heshay dhowaan waxay sheegaysa warbaahinta rotels in ay soo gaadheen qolyahan fano ee dagaalka dawladda ku jira ciidamo kayd aha oo laga keenay dalka sudaan iyo eritariya iyo dalal kaleeto oo caawinaya inkastoon la xaqiijinin ciidamada tiradooda inta ay leeg tahay dagaalkana inay wax ka beddelaan ay u badan tahay ayadoo dowladda etoobiya saacadihii la soo dhaaf aqeyla dhaan aad u ballaaran dirtay sheegtayna inuu gobolka dagaal culus ka socdo milatari aad u tira badana la daabulay ayadoo dhanka kale diyaaradihii ay duqaynayaan fariisimaha fano iyo goobaha difaacyada iy goobaha ay dagaaladu ka socdaanba marka qoomiyaddii axmaarada horta guud ahaan kii siyaasia ee dowladda ku jiray iyo kii mucaaradahaba dhammaan way ka midaysay in dagaalka dowladda lagula jiro ayagoo kuwa dowlada ku jiran ay si hoose oola shaqaynayaan kuwa mucaaradkun y waxoodii ayba cabdaysteen marka axmaaradu waxay tuumaysaa in la joogo waktigii ama ay rajeynaysaa wakhtigy dalka qabsan lahayn in la joogo si kastoo ay ku qabsadaanba ayadoo axmaaradu ay leedahay dalalka reer galbeedka haddii aan xaaladan abi aaaan baresha ka sii saaro

hay-ada xuquuqulisaanka waxay tilmaamayaan boqol iyo labaatan kun inay ku dhimata intay dagaaladu ay socdeen kumanaan kun sida sawirada ka muuqata ayaa xadka suudaan ka gudbay arrimahaasi marka bal iyadana maxaa ugu dmbeyoergey ayay soo magacowday dowladda maraykanka worta dowladda maraykanka waxay ku dhawaaqday xabad joojin deg deg ah oo dowladda iyo fanaba ah kadibna miiska wadahadalka laisu yimaado

hal marbay shan malyan oo dhalinyarofanaqoryaaaata wgamaa lalmara labadanasdila waaa ka daran diyaadils tiaoobmalaamarka wi aaduqaqo dabaanbadabata ainmesma tieamard dhimasada aa iska caadi magaalooyina da maalikastgurub gantaaludhacaya madaafiidaafansoo turacdu wadna adabaqyo iskaga dhacaya